kulanti wacan oo wanaagsan daawada lidil ahaantii meel walba waad joogtaan si walba inoo daawanaysaan. Halkani waa garsoor, aniguna waxaan ahay Afmarandiid. 6 ruux ayaa ku geeriyooday diyaarad yar oo siday shaqaale caafimaad oo shalay galab ku dhacday xaafad ku taala duleedka magaalada Nairobi. Diyaaraddu waxay ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta Kenya ee ka warbixinayay shilkan. Dadka dhintay 4 ka mid ah waxay ahaayeen dhakhaatiir diyaaradda saarnaa, halka 2 kalena ay ahaayeen dad ku sugnaa dhismihii ay diyaaradda ku dhacday. Shilalka ay ku lug leeyihiin diyaaradaha yaryar ayaa ah kuwo mararka qaar laga dareemo bariga Afrika. Bishii Abriil ee sanadkii hore, taliyihii guud ee ciidamada Kenya ayaa ka mid ahaa 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya wax yar kadib markii ay dooshay diyaaraddii military. Arbacadii, wasiiradii difaaca iyo deegaanka dalka Ghana Edward Omane Boma iyo Ibrahim Mutala Mohamed iyo 6 ruux oo kale ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Ashanti ee koonfurta dalkaasi, kadib markii ay la dhacday diyaarad helicopter ah. Dadka kale ee la xaqiijiyay in ay ku dhinteen shilkaas waxaa ka mid ahaa Alxaaji Maxamuud Muniiro, ku-xigeenka isku-duwaha amniga dalkaasi. Murtan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cabdirashiid Marandid.